cabsanina. Maanta waana la argudayaa. Ismaanna ciidamadeena ayuu baabiiyey. Ilaa iyo hadda Rogatos raadkiisa xataa lama arkin miya. Gacanta waan ku soo dhigoyne. Rogatos, waa inaad gacanta ku soo dhigtaa. Wax walba ay kugu qaadato ha ka harin. Wasiirka aniga hadalkayga waa uu yeelay. Cusmaan inuu dildilana waa uu ka laabtay. Oo masaasa, oo ninka sheedaanka ma wuxuu rabaa wiilkayga Cusmaan in qaab inuu marsiyo? Kaas balan maba lahabee, maxaa ku dhacay? Gunduus, ila hadal aniga. Ninkaas muxuu u baahanyahay? Waxaan rabaa wiilkayga inuu ii soo daayo. War ninkaasi siduu Cusmaan u soo daayo maxaa tiri? Waan ku siinaynaa. Wasiirka wuxuu amar ku bixiyey. Hadda kadib qabiilkan aan aniga u talinaa, asigana garabkiisa aan ahaanayo. Teeda kale, wuxuu kaloo rabaa qabiilka in laisugu yeelo. War annaga dhulkayga hoggaamiye ayuu leeyahay. Ninkan uu riyoonayaa ee riyada ka kacdhee, taasina mid ku hirgelaysa ma hadhe. Waa habeen xalay tegey. Maadaama kursigaas aad maalmo ku fadhiisatay, waxaad mooday kursiga adiga oo kaliya inaad xaq u leedahay. Balse annaga ayaa ku soo xasuusinayna, kursiga aad ku fadhidid waxaa leh mudane Cusmaan. Qabiilka laba hoggaamiye ma yeelan karto, middaasina waa qalad. Walaalkaa, waxaan foosh xun ha ku samayn. Way aniga maxaad iga baahantihin? Ha? Ma waxaad rabtiin qabiilka in la baabi'iyo, weliba ehelkayga lagu sii daro? Akhiri xaajee marusi xal kale mahay. Anigoo keliya ha ii caroonina dhammaantiin. Cusmaanna waa inaad u carowtaan, sababtoo asigaa fudad samey. Hadduuse baxsan lahayn soddaanka hortiisa oo tegi lahay, maanta dhibaatadan annaga nama haysanan, asigana baxar kuma jirleen. Horta ma tahayne, Gunduuska aniga aqoonta u lahaa. Mar walbana walaalkiisa garabka siin jiray misna caawin jiray. Laakiin maanta qofka horteeda taagan Gunduuska aqaan ma aho, waa qof kale. Oo maantana yaaba, qofka aniga horteeda taagan ma qofkii walaalkiisa garabka siinayna miyaane? Hooy macan, sidaasaa dhihin. Gunduus waxyaabahan uu samaynayo annaga darteen ayuu u samaynaa, ma aragtid miya? Aniga ma ogolaanayo qabiilkan oo ah xusuusta aabe in dhibaato la gaarsiiyo. Qofkii hadda kadib aniga hadalkiiga ka soo horjeesta. Haddaba ha ogaada qalad, haddoo galo ciqaabtiisa waa marsiinaya. Mudane Gunduus, inta aadan tilaabada qaadan kor waa inaad ka fiirsataa hadhoodi. Waxaan ka cabsanaa inaad ka shalayso. Eedi Saljaan, aniga meesha lugtiida saaraya si fiican ayaan u aqaanaa. Geesiyaasheeda, libaaxyadeeda, waxaan markhaat iskaay aniga. Waddada xaqa misna aliina warta oona faray in aan ku taaganna. Sunnada rasuulka wada raacna waqti kastan. Diyaar waxaan u nahay kufaarsa inaan ku shiido oo aan ka dhacsa dhulalkeen iyo hantideen. Intaba man rajaynayn mar kale.